السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومبارك محمود سليمان iyo kanalkeeni Tayo-doon media. maanta waxaanu qaadan doonaa sida loo sameeyo inagoo isticmaalayna Morph transition wax la yiraahdo presentation kan qurux badan ee aan idin tusi doono. tusaale ahaan hadda kan markaan saa idhaahdo click markaan siiyo waxa saas u soo baxaya qaab noocaas u shaqeynaya. qaabkaas oo kale si aanu ku samayn lahayn ayaan idin tusayaa. waayo haddii aan guda galo markaa cashirkeena insert baan tegayaa, smart art baan tegayaa, kadibna waxaan ka dooranayaa cycle-ka, kabacdina taasan soo qaadanayaa. okay baan leeyahay. halkaa marka ii soo gasho halkaasaan ku dhufanayaa, kadibna enter baan leeyahay oo 6 baan ka dhiganayaa. 1 2 3 baan ku daray saas markaa 6 ku yahay. kan markaa waan iska xidhayaa. waxaan tegayaa halka convert ay ku qoran tahay, convert to shape baan leeyahay, u bedel shape. then waxaan tegayaa format, groupkaasaan ku dhufanayaa, ungroup baan leeyahay. haddana waxaan tegayaa align center baan leeyahay, haddana align middle baan leeyahay. intaa markaan sameeyo ba waxa koobaad aan qabanayaa waxa weeye inaan colorka ka bedelo. sahaan colorka waxaan ka dhigayaa gray, waad u jeedaan baan filayaa. kadibna waxaan leeyahay control D. halkaa markay marayso xabadaasaan dooranayaa, waxaana ka dhigayaa midabka jaalaha ah. midabka jaalaha markaan ka dhigo in yar baan kor u saarayaa anoo arrowska isticmaalaya. markaan kor u saaro qoraalkiisa yaraa baan halkan ka soo qaadanayaa oo stage 1 ah. stage 1 kaasaan soo qaadanayaa iyo kaa kale. intaas waxaan leeyahay copy, dibna waxaan leeyahay paste, halkaasaan ku paste gareeyey. waxaan leeyahay control D ama duplicate baad leedahay, waad copy garaynaysaa. halkaa markaan joogo right click baan leeyahay, format background kaasaan tegayaa, kadibna waxaan dooranayaa isla kayga jaalaha ah, kaasaan ku dhufanayaa. size kaasaan kusii dhufanayaa, kadibna halkaa rotationka waxaan ka dhigayaa 60, dibna enter baan leeyahay. qaabka markuu noqdo isla kanaan dooranayaa iminka, waxaan leeyahay -60. kadibna halkii uu ka hore ka soo dhaqaaqay ayuu ii buuxinayaa. kana ano arrowska isticmaalaya ayaan ku yara hagaajinayaa. halkaa markay marayso waxaan soo qaadanayaa qoraalkaygan stage 2 ah, iyo iconka yar copy baan leeyahay, halkaasoo koraya paste. kadibna maxaan ka jarayaa kuwii hore hadda ayaan meesha ka qaadaya. haddana waxaan leeyahay control D, isla kanaan tegayaa, halkaasaan sii tegayaa, rotationka waxaan ka dhigayaa 120.
kanna waxaan onayaa minus 60 kan markaa waa inaad ku yara hagaajisaa den halkaa markaan imaado waxaan tegayaa stage 3 gaasaan soo koobi garaysanayaa iyo lambarkaba baasti baan leeyahay kuwii horena meesha waa ka saarayaa haddana waxaan leeyahay control D isla kanaan u imanaya waxaan leeyahay rotate kii waxaad ka dhigtaa all state isla kanna waxaad ka jartaa minus 60 then waxaan u imanayaa stagekiisaas ayaan soo koobi garaysanayaa koobi baan leeyahay si aan waqti badan iga lumin kuwan horena meesha waan ka jarayaa haddana control D baan leeyahay kan baan u imanayaa rotationkii waxaan ka dhigayaa 180 marka lagu daro 60 waxay noqotaa 240 kana waxaan leeyahay minus 60 halkaa markaan joogo waxaan u imanayaa kaygan waxaan soo qaadanayaa stageka 5aad iyo iconkiisa iyo lambarkiisa koobi baan leeyahay xaggan aan ku baasti garaynayaa kii hore iyo iconkiisa iyo lambarkiisaba waan iska jarayaa haddana waxaan leeyahay control D halkaa markay joogto kanaan u imanayaa halkaasa sii tegayaa halkaa waxaan ku odhanayaa 300 circlekii markaasaas igu buuxsamayaa kaana waxaan odhanayaa 60 ka jar halkaa markay joogto stagekii u dambeeyay ayaan soo koobi garaynayaa oo stage 5 ah leeyahay 6 ah koobi baan leeyahay xaggan markaa igu baasti karee kii horena iska jir haddaba waxaan tegayaa intaan halkaa tago waxaan leeyahay transition waxaan tegayaa morph halkaa labada second waxaan ka dhigayaa 0.75 second apply all baan leeyahay haddaba qaabka uu soo baxayo aan isla eegno click markaan siiyo qaabkaas uu soo baxay kii labaad kii saddexaad qaabka quruxda badan buu samaysmay videogeeni cashirkeeni halkaas inoogu joogayaa oo mubaarak maxamuud saleymaan fadlan channelkayga dad ku cusub tahay subscribe saar sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto casharada dambe aan soo gelin doono wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu